السلام عليكم سيديتين دانيرا ما توحى الربا إنا نينيسو قد بيو فيلم سوبر هيرو وحانا لقوم بقعابة داك وورد وانا قيبتي لبادي فيلم كثور بلوغو فيلمكا وحان كو أركينا إيضا لغسو وريغي لبسو نضوت كدب بربوركي كدعي بقرطو يدا ثور أعبيهيس لكن وحاد دقال كوصو بيري نيل لغو مقعاو ملايكيث كاسو قرشيهيس اقوهين اوياهي إنو إسكو حودا سيال كميري اي دونيدا قراح دون اي كوچرتو تاسن وحا أفض دين كرتو أوكليا أود لو يقانا أيثر سعيد كستو أقوهر تماد اوي سجل ليحيو markii ugu horeysay ee uu soo baxay Malekith wuxuu xoo ku qabsaday mid ka mid ah meerayaasha kaasoo inaga jirna awood la barbar dhigi kara tiisa ilaa aan ka ahayn tan boqortooyada Thor aabihiis mar walbana wuxuu bilaabi jiray dagaal si ay u imaadaan boqortooyada Thor aabihiis si isagana ay ugu fududaato inuu dhex raaco mashiinka xawilaada si uu u tago boqortooyada Thor aabihiis laakiin waxaas oranaysa waa bilaa nasiibkii iyo qofa mar walba uu isku keenay sideedda meer ee kale waxa ka maqnaan jirtay tan Thor aabihiis si uu taas u helana waa in wax walba uu u sameeyo qorshihiisii ugu dhowaana wuxuu qaaday hal maalin wuxuuna dagaal ku qaaday boqortooyo kale laakiin si lama filaana waxa goobta dagaalka soo galay boqortooyada Thor aabihiis si ay u badbaadiyaan boqortooyadan kale goobtana ay uga dhigaan mid nadiif ah Malekithna wuxuu ciidamadiisa u sameeyey awood ka khaasa dhammaan ciidamada kale marka ay gacanta ku qabtaan waxay ka helaan awood dheeriya goobta dagaalkana waxay yimid ciidamada Thor aabihiis oo ay la socdaan dagaalyahanno adagi Malekithna markii uu arkay waxa goobta ka socda wuxuu isku dayay inuu isticmaalo awooddiisii aetherka ahayd laakiin looma ogolayn ciidamadiisuna marka ay qaataan awoodda uu u sameeyo hoggaamiyahoodu waxay noqdaan kuwo jidh ahaan ka waaweyn kan bani aadamka saxda ah Malekithna markii uu arkay in goobta ay isku kharibantay wuxuu gacan yariisii faray in ciidamada uu ku sameeyey dib u garasho goobtana isaga soo laabtaan isaguna wuxuu soo raacay gaadiidkiisa u gooniga ah kaasoona leh awoodda isbaabinta ama isqarinta markii uu dagaalku dhammaaday kadib goobta waxaa ku soo haray ciidamada ka socda boqortooyada Thor aabihiis si ay u hubiyaan in cid kale ay u hadhay laakiin Malekith goobta wuxuu kaga tagay awooddiisii aetherka ahayd dhinaca kale waxaan aragnaa in Loki uu nool yahay weli kaasoona loo soo qabtay sidii maxaabiista oo kale waxaana lagu haystay faldambiyadii uu ka geystay dhulka Lokina wuxuu yeeshay dabeecad qallafsan wuxuuna noqday dilaaweyn qofkii ay is-afgaran waayaanna wuxuu ugu raaxayaa nolosha dhinaca kale timkii Thor waxay ku jireen dagaal kale kaasoo ku badbaadinayaan boqortooyo la jabsan rabo boqortooyadaasna waxaa ka soo jeeday mid ka mid ah Thor asxaabtiisa dhammaan boqortooyadan waxay ku jirtay dagaal adag oo ay isku difaacayso dagaalkuna wuxuu u socday si aan caadi ahayn laakiin si lama filaana waxaa dagaalka ugu soo biiray Thor kaasoona dhammaan budhcadkii dhulka la sameeyey si uu u badbaadiyo boqortooyada saaxiibkiis laakiin waxaa lama filaan ahayd in hal mar Thor loo wada sujuudo ilaah waadan ka magan galne waxaana hawada sare ka yimid aaladdii xawilaada si Thor ay u qaado markii uu soo raacay kadib Thor wuxuu la kulmay aabihiis wuxuuna la qaadanayay waqti wuxuuna la joogay hoyga lagu tababaro ciidamada khaaska ee boqortooyada Thor aabihiisna wuxuu u sheegay wiilkiisa inuu jiro nin lagu magacaabo Malekith kaasoona raba inuu iska xidho sagaalka meere ee dunida iyo qoraxdaba loona baahan yahay in laga hortago dhinaca kale waxaa la yimid magaalada London waxaana wada joogay Dr. Jane iyo Darcy saaxiibkeed inkastoo Jane ay ka xishoonayso wiilka haddana waxaa u timid Darcy waxayna u sheegtay in mashiinkoodu uu meel u tilmaamayo loona baahan yahay si loo soo eego goobtaas waxayna soo wada raaceen baabuurkooda waxayna yimaadeen goobtii ay u socdeen laakiin goobtu waxay kula kulmeen caruur yaryar oo joogta Dr. Jane waxay caruurta weydiisay waxay ka qabanayaan goobta caruurtuna waxay u sheegeen in goobtan oo keliya ay isugu imaadaan dadka awoodaha khaaska leh oo keliya iyagoona taasu caddaynaya waxay tuseen mid ka mid ah awoodahooda khaaska ee ay dheer yihiin bani aadamka kale taas beddelkeedna waxay sii tuseen awood kale taasoona layaab ku noqotay tiimka Dr. Jane waxayna dhalo ka soo tuureen xagga sare laakiin dhulka kuma aysan dhicin waxayna ka soo dhacday haddana xagga sare sidaas ayna ku soo noqnoqonaysay ilaa Dr. Jane ay u qaadan weyday waxa ay indhaheeda ku arkayso laakiin Dr. Jane weli waxa u dhawaaqay mashiinkeeda kaasoona u tilmaamaya goob kale wuxuuna u dhawaaqay si xad dhaafa Dr. Jane waxay soo tixraacday goobta mashiinka uu tilmaamayo
waxayna timid goobta, laakiin waxaa la yaab ahayd in hal mar hore loo jiitay Dr. Chain. Dr. Chain waxay timid goob kale, taasoona u muuqatay in duni kale ay soo dhex gashay. Inkastoo ay tahay meel aad u cabsi badan, haddana waxay toos u timid bartii uu Malaa'ikid kaga tegay awooddiisii isku xirka meerayaasha. Dr. Chainna, iyadoon aqoon u lahayn waxa goobta yaala, haddana waxay u soo dhaqaaqday goobta ay taalo awooddu, waxayna ku dul wareegtay awoodda. Sidii wax faraha laga falay ayayna faraha ula gashay goobta ay taalay awooddu, waxaana hal mar ku soo wada booday awooddii oo dhan, waxayna toos u dhex gashay jirkeeda. Dr. Chainna waxay ku dhacday goobtaas, wayna ku suuxday. Dhinaca kale, Malaa'ikid gaadiidkiisi wuxuu wareegay meerayaasha kale dushooda, iyadeena qof bini aadam ah uusan u jeedin. Waxaana la yaab ahayd in dagaalkii bilowga filimka kadib uu hadda dib u soo laabtay Malaa'ikid si uu u fuliyo qorshihiisa. Dhinaca kale, Heimdall weli waa ninka haya furaha goobta laga soo galo boqortooyada Thor aabihiis, waxaana u yimid Thor si jawi uu ula qaato Heimdall, waxayna u wada sheekaysanayaan si qurux badan. Hal mar, Heimdall indhihiisu waxay qabteen Dr. Chain, wuxuuna Thor u sheegay inuu arkayo qof bini aadam ah, kaasoo maamulka jirkiisa ay la wareegeen awooddii Malaa'ikid. Waxaana indhaha soo kala qaaday Dr. Chain, taasoo u muuqatay in weli ay dawaqsan tahay. Waxayna ka soo dhex baxday dunidii kale, markii ay bannaanka u soo baxdayna waxay la kulantay Darcy. Darcyna waxay u sheegtay in iyada darteed ay u dalbatay booliis si loo soo badbaadiyo. Waxaa la yaabka lehina wuxuu ahaa in goobta uu ka bilaabmay roob, kaasoon labadooda oo keliya aan ku da'aynin, laakiin dadka kale ku da'aya. Markii ay arkeen Dr. Chainna, waxay xaqiiqsatay in goobta uu yimid Thor, kaasoona ka maqnaa 2 sannadood iyo dheeraad. Dr. Chainna waxay dharbaxsho ku salaantay Thor, laakiin hore loo yidhi 2 isjecle ma kala maarmaan. Thorna wuxuu raalligelin ka siiyey intii uu ka maqnaa Dr. Chain, halka Dr. Chainna ay ku soo laabatay booliiska, waxayna doonaysay inay fasaxdo. Laakiin markii askari ka tirsan booliiska isku dayay inuu garabka ka taabto Dr. Chain, waxaa goobta ka dhacay wax aan hore loo arag. Waxaana kacday awooddii ku jirtay jidhka Dr. Chain, waxayna kala tuurtay dhammaan dadkii ku sugnaa goobta. Waxaana u yimid Thor, wuxuuna doonayay inuu geeyo qasriga boqortooyada aabihii. Markii uu keenay kadib, Dr. Chain waxaa lagu sameynayay baaritaan si loo ogaado waxa ku dhex jira jidhkeeda. Goobtana waxaa yimid Thor aabihiis si uu u hubiyo waxa goobta ka socda. Laakiin Thor aabihiis wuxuu ciidamadiisa ku amray in loo soo kaxeeyo Dr. Chain. Laakiin Thor isagoonba u sheegin waxa jidhka Dr. Chain ku jira, waxaa hal mar kacday awooddii ku jirtay jidhka Dr. Chain, taasoona kala tuurtay dhammaan dadkii ku sugnaa goobta. Waxaana dul yimid Thor aabihiis si uu eego waxa ku jira jidhka Dr. Chain, wuxuuna ogaaday in jidhkeeda ay ku jirta awooddii Malaa'ikid, taasoona u muuqatay inaan si fudud looga saari karin. Thor aabihiisna wuxuu u soo baxay bannaanka si uu u baadho cilmi ku saabsan awooddan iyo sidii looga saari lahaa qofka ay dhex gashay jidhkiisa awooddani. Thor aabihiisna wuxuu wiilkiisa iyo Dr. Chain ba tusay calaamad ku saabsan awooddan iyo asal ahaan halkii ay ka timid, wuxuuna u sheegay in keliya awooddan ay isticmaali jireen hal qabiil oo keliya, laakiin waqti xaadirkan ka dabar go'ay dunida in yar oo ka soo hadhayna aan la garanayn meel ay joogaan. Dhinaca kale, Malaa'ikid wuxuu u yimid mid ka mid a ciidamadiisa, wuxuuna siiyey awood khaas ah, wuxuuna u sheegay in dhammaan dadkiisa qaarna la xidhay halka intii kalena ay dunida ka sii dabar go'i rabaan. Wuxuuna ka codsaday inuu ku dhex dhoonto maxaabiista boqortooyada Thor aabihiis si uu u soo daayo dhammaan ciidamada ka xidhan, si isagana markaas ay ugu fududaato inuu weerar ku soo qaado boqortooyada intay ku mashquulsan yihiin buuqa maxaabiista. Waxaan aragnaa in Thor asxaabtiisu ay ku soo laabteen boqortooyada, laakiin waxay soo wadeen maxaabiis tira badan si loo wada xidhxidho. Markii la soo kaxeeyeyna, waxaan aragnaa in goobta maxaabiista uu ku jiro Loki. Wax yar kadibna, ninkii la soo dhex raacay maxaabiistu wuxuu qaatay awooddii, dhammaan jidhkiisuna wuxuu isku beddelay midka awood iyo xajmi ahaanba weyn kan ciidamada boqortooyada, wuxuuna soo jabsaday goobtii uu ku xidhnaa, wuxuuna albaabada ka wada furfuray dhammaan maxaabiistii kala duwaneed ee ku xidhneed goobta. Waxaa isaguna dareemay Thor in meesha buuq uu ka socdo, halka Heimdallna uu dareemay in boqortooyada lasoo geli rabo, taasna waxaa ka caawinayay indhihiisa oo awood khaasa leh. Isagoona badbaadinaya boqortooyada, wuxuu nafsadiisa geliyay khatar, laakiin waxaa gadaashiisa ka yimid gaadiid tira badan oo weerar ku soo qaaday boqortooyada. Dhanka kale, boqortooyadu waxay ka gashay difaac adag. Si boqortooyada loo badbaadiyo, Heimdall wuxuu kiciyey aalad difaaci karta dhismaha boqortooyada oo dhan, laakiin umaysan suurtagelin. Boqortooyada gudaheedana waxaa soo galay ciidamadii Malaa'ikid si ay u soo qabsadaan Dr. Chain, taasoona ka haysata awooddooda khaaska. Dagaalkuna wuxuu u socday si cajiiba, laakiin goobta waxaa lagu dilay Thor hooyadiis. Waxaana isla markiiba goobta yimid Thor, wuxuuna wejiga ka dhaawacay Malaa'ikid. Habeennimadii, waxaa tacsi loo dhigayay Thor hooyadiis,
taasoon ahayd boqoradda boqortooyada oo dhan. Goobtan waxaa joogay Thor aabihiis iyo dhammaan shaqaalaha boqortooyada. Maalintii xigtay, Thor wuxuu u yimid aabihiis, wuxuuna u sheegay inuu u soo argudi rabo hooyadii. Taas beddelkeed wuxuu garab uga baahan yahay Loki. Lokina wuxuu aad u yaqaanaa boga sirta ee loo yaqaan Svartalka, si ay ugu fududaato in laga hortago Malekith. Svartalkuna sideedaba waa awood khiyaali ah oo qofka ka dhigaysa qof kale, ama xitaa qofka inaad kurka ka jarto ayaad haddana awood u leedahay inaad dib u soo celiso, amase waxaad isku bedeli kartaanin adigoo gabadh ah, adigoo gabadh ahna waxaad isku bedeli kartaanin. Taas ayaana loo yaqaanaa Svartalka. Thorna wuxuu u yimid Loki oo durfaysan, maadaama laga dilay hooyadiisii soo korsatay. Thorna wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay inuu u soo argudo hooyadii, wuxuuna u sheegay in isaga uu garab uga baahan yahay. Habeennimadii, Thor wuxuu asxaabtiisa weydiisanayay garab si uu ugu soo argudo hooyadii. Maalintii xigtay, waxaa bilaabmay qorshaha. Waxayna u isticmaalayeen aaladdii ay ka tageen ciidamadii Malekith markii ay soo weerareen boqortooyada. Thor iyo Lokina waxay yimaadeen dunidii Malekith. Lokina wuxuu toorigeliyay Thor, wuxuuna Dr. Jane ku wareejiyay Malekith si labadoodaba uu u dilo. Lokina wuxuu gacantii ka jaray Thor, halka Malekithna uu Dr. Jane kala baxayay awooddii ku jirtay jirkeeda. Sida qorshuhu ahaa, Loki wuxuu isticmaalayay boga sirta Svartalka si Malekith marka uu Dr. Jane awoodda uu kala bixi rabo, Thorna uu u baabi'iyay awoodda oo dhan. Laakiin awooddu ma ahan mid si fudud ku baabi'i karta, waxaana dhammaan awooddii qaatay Malekith. Wuxuuna ka dhaqaajiyay goobta, wuxuuna ciidamadiisii ku soo fasaxay Thor iyo Loki si ay u dilaan. Laakiin goobta waxaa lagu dilay Loki. Dhinaca kale, waxaa soo laabtay Professor Selvig si uu u tijaabiyay mashiinka cusub ee uu hal abuuray. Inkastoo maskaxdiisu ay isku dhex yacsan tahay, Thor iyo Dr. Jane waxay yimaadeen magaalada London, waxayna la kulmeen Professor Selvig, waxayna u sheegeen sida ay wax u jiraan. Thorna wuxuu Professorka u sheegay in magaalada uu ku soo socdo nin khatar badan, wuxuuna rabaa inuu isku xidho dhammaan meerayaasha iyo xitaa qoraxda. Faa'iidada keliya isaga ugu jirtana waa inuu awood dheeriya ka helo taas. Thorna wuxuu Barfasoorka u sheegay inuu garab uga baahan yahay isaga. Barfasoorkuna wuxuu ka aqbalay codsigiisa, wuxuuna dhigay qorshaha lagaga hortagi karo Malekith, halka bartilmaameedkuna uu ahaa bartamaha magaalada in layskugu yimaado. Maalintii xigtay, dhammaan tiimku waxay bilaabeen qorshahooda, waxayna ku guulaysteen inay shidaan mashiinka xawilaada. Goobtana waxaa yimid Malekith, laakiin isticmaalaya awooddiisii isqarinta, waxaana ka hortagay Thor. Labadooduna waxay wada isticmaalayeen awoodahooda, waxaana bilaabantay in la isku furo dhammaan meerayaasha, halka xawilaaduna ay qayb weyn ka ahayd dagaalka. Markii la isku furay dhammaan meerayaasha kadib, Malekith wuxuu isticmaalayay awooddiisa si uu isugu xidho una u helo awood dheeriya. Laakiin tiimka Dr. Jane iyo Thorba waxay ula muuqatay inaysan dili karin Malekith. Taas beddelkeedna, Thor wuxuu tiimka u sheegay in kaliya lagaga guulaysan karo in dhammaan jidhkiisa midba meel loo xawilo, waxaana garabka ugu badan bixinaya Thor. Wuxuuna Malekith ku soo tuuray birta xawilaadda, waxaana xawilantay gacantii koobaad ee Malekith. Thorna wuxuu u soo dhex raaciyay awooddiisa si uu u dawaqo. Isla markiibana Dr. Jane waxay wada xawishay Malekith, laakiin waxaa goobta ku suuxay Thor, waxaana ku dhici rabay gaadiidkii Malekith, waxaana dhankiisa u soo oroday Dr. Jane si ay u badbaadiso. Sidii qaybtii hore oo kale, tan maxaa ninka hoos dhiga horta? Bahasha oo ku sii dhici rabta waxaa lama filaan noqotay in hal mar ay wada baaba'do. Dr. Jane waxay xaqiiqsatay in la xawilay bahasha, waxaana loo soo xawilay dhinaca Malekith, taasoona ku dul burburtay Malekith. Waxaana la yimid maalintii xigtay, Thorna wuxuu u yimid aabihiis, wuxuuna u sheegay inuu dhintay Loki. Taas beddelkeedna wuxuu Loki codsaday intuusan dhiman koor in loo sameeyo allabari. Isla markii uu dhaqaaqay Thor, waxaa isbedelay Thor aabihiis, wuxuuna isku bedelay Loki, kaasoona u muuqda weli inuusan dhiman, maadaama uu aad u kala yaqaano boga sirta Svartalka. Filimkan wuxuu ku soo dhammaan doonaa laba ka mid a Thor asxaabtiisa waxay u yimaadeen nin lagu magacaabo Korok, kaasoona haysta hoyga lagu kaydiyo awoodaha lasoo qabto oo dhan, waxayna u dhiibeen awooddii Malekith si uu u xiftiyo. Goobtana waxaa sii taalay laba ka mid a awoodaha aynu ku arki doono Avengers-ka ee uu gacmaha ku xidhan doono Thanos, kaasoona qaybaha dambe wada qaadan doona awoodahan oo laysku wada geeyey, waana ta gacmaha uu ku xidhan doono. Waxaa rajaynayaa inaad ka heshay qaabka aan u soo gudbiyey filimkan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe dho oo nagu soo biir si aad u hesho filimaan kale oo xiiso.